ويجو بدون ولا سنة يشجع اسمه حضو الشرطي سوينا الشرطي أي تعود يجي كبيه أترك الرئيس أم قديش يا وطن لا يجي صوتنا واضح أم قديش كأو حي شجع إن الشرعي لا يقال لعبتي waa laga la laabtay sharciigii uu Sweden ku deganaa hay kadib markii la dacweeyay wax muhiimad oo kale dheer ah oo hadda aan kaga la laabtana ma jirto laakiin dagaalkii gooja cad ka socday ya waxaad moodaa in qolyo ilbaxo heerbar ah ay u wareejiyeen qurba ninkan horta waxa wajigiisa u qaris waan fulaynimo mana uusan ku badbaadin awgii baa lagu gubay oo sharciga yaraa oo qaxootiga ku joogay Sweden yaa lagala noqday waxa la yiri waxa ilaahay laga baryo markuu intuu ilaahay ka aqbalo uu ku siiyay isla markaaba ee haddana laga cararo waa roobka waa iska hal hays daciifa laakiin ujeedada guud labadan gobol ee waqooyiga burciya hargeysa Soomaali oo dhan bay dagaal ka dalbadeen qolo walba albaabkeeda bay garaaceen markii laga fureeliyay maxaa rabtaan waxay dhaheen dagaal ma haysaan iyo colaad iyo nacayb iyo xiqdi hormay heer koonfureedka aan unuku waxba ma hayne iska taga bay dhaheen ay bay ummiseen weliba waxay ugu hanjabeen xabatay hargeysa ka riidaan inay koonfur oo dhan ay ku gubi karaan kuwii daris kale ahaa ama ogaadeen ha noqoto ama dhulbahanta ha noqoto ama majeerteen ha noqoto ama warsangeri ha noqoto ama dadka kale soomaaliyeed ee daris kale ha noqotee cidayna albaabkooda garaacinayna colaad ka dalbani mala colaadii markii ay u timidna 90 kilomitir yaa waxa hal saac ka yar lugu jaray cararkii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan daawadayaal jimco wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka jira dagaalkii gooja cadde u dhaxay RSS iyo Soomaaliland inuu hadda u wareego qurbaha oo ay farabaan isku hayaan dadka ka soo kala jeeda labada dhinac muxuu yahayse ninkan baraha bulshada qabsaday saacadihii la soo dhaafay kaasi oo la sheegay in lagala laabtay sharcigii dalka Sweden aniga doona cida uu yahay iyo cida ka laabatay iyo waliba walaysiyada qaaday taasi oo saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad looga hadalay waxaan sidoo kale eegi doonaa waxa iyadana dadka qaar Soomaalida qaar ee warbaahinta wax ku tabiya waxa ay qaarkood sheegeen in uu jiro dagaal u dhexeeya ciidamada dowladdeenka Soomaalida ama dagaal dhaxmara ciidanka dowladdeenka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliland oo ka dhacay xadka labada dhinac hadaba arintaasi maxaa ka jira iyadana xogtida ayaan siin doonaa inta barnaamijka uu socdo haddii ay baahdo dilo ogolaado waxa ay la joogaa gureed oo aan barnaamijka isla falanqayn doonaa inta uu socdo gureed soo dhow aad baa maasan tahay saaxiib kalka caase daawadayaashina oo salaamayna meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan waxaan ka horeynaynaa intii uu socday dagaalkii laascaanood qurba joogta SSC dabcan qayb weyn bay ku lahaayeen taakulaynta iyo garab istaagga dadka reer SSC sidaasi la mid ahaa xagga Soomaaliland inta qurba joogtooda iyaguna dambe qayb bay ku lahaayeen laakiin kuwa reer SSC baa door muuqda lahaa inta badan hadda saacadii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday nin dhalinyaro ahaa oo la leeyahay sharciga ayaa lagala laabtay waxaana saameeyay dagaalkii gooja cadda ama SSC iyo Soomaaliland u dhexeeyay see yahay ninkani muxuu ahaa horta xagee ka soo jeeda nin ruuxan chin iyo insi horta wuxuu yahay lama yaqaan waa ruux caadi insi weyn ma sidoo ku soo gali jiray ee wajigiisa dadka uu ku baray nooc lagu tilmaami karo iyo bini aadan sidaa u eg maanan arag waxaanan is leeyahay nooc fulaynimada ka mid a yaa haysay oo inuu dagaal galana uu rabay wejigiisana uu qarsanay wejigaaga qarso dagaal la gal waa la yaqaanaa waa caadi way dhacdaa laakiin dagaal afka aan gelaya wejigiina shaarbo waaweyn baan saarayaa timihiina waan ka diirayaa inaan sidaa ku badbaadana waan rabaa dagaalkiina aan ugu jiro way isqaban weyday
نكره تمجد عيسى ما قانو ماشو كهل تشرينا ما قانو وتشجي سنة ذات كهذا كما قانو لكن أنت أيور بهين تكره هيد يا حار ربعين عن إني يراك على كوكبه نكن حكتي سيدا أيور بهين تلا ذا الساقون ورئيس وبحيي وكشي غي وحالا قال الله أبتي شرعي وسويدن كدقنا كدب مركي لدعوي وحانا لقوي إذي إن دقال كالاسعانو دي قوش عادة كسعودي وقيب كأها أو دقال كهوريني مغريشن كسويدن يعانا أصو ديري يا أصو ديري ورقادي أي كغلالا بينيين شرعي مركي هربا أي سيين فرنتن عصوبة قربها كفرنت انت سوى حكتيس وحمه مضى قلو ديري او هادا كغالا لابتنا مجرتو لكن دقال كي قوش عادة كسعودي يوحد موداه ان قولي البحو هير باريه اي وريتيين قربة يا الدعوية مركن كان محاصل والدعوية او ايضاها او اللي محاجرة تطيقوا با SSC امر هي SSC اما اهل هان وتاجري او براها بلشيدة فيسبوك او مارتي يوتيوب استعمالي او يو لفتر كودو قيب كاها بحيو كسعودي لاسعانو وحاقة ميديا كجري نيو رقن كسوشال ميديا هي سوماليدا هي شرعية عالم كويا اللي اسمه طبقان انت طبقان وحكستا هي واحدة عشاء إسكاغا مهل دي كرتد دادك بنا آدن كأه أفكاقية آدن كأغطانا كمان دي باتين كرتد مارك الدوني دا شرعي ووش شقايو لتشوغو سوماليدو لكن سيدا ويكا بدلنت نينكن إساقو الظلمي كو صعدا وحلا يلا هذا قد يد سومالي لان دان دبن قالا هوين يوسن عدنا بقو آبيالي انتو دقالكو سعودينا توس يا سيدة بامبا وقلت شري سيدة درتيد بعد دعوه لوغا قد بي إساق أفكيس أم باهورت الدلي عيد كالو أهاد وحوصو مرمرت مالها شرعي أم بانا لالاتيك سيدي كوا بضان والالاتيك سنو ظلمي كو صعودا قربة شوكتا ديغانا دا كسو تشيدي حق بأوليهين إني تاقيران واحد ديغانا دو دكان دعاية لكن أضو حق ولحتا هادنا وأنا شروع ذا دبقضو أو حلالية وحي كوكسو نعبة آذان سمينين وضمالات كنا وشاهي ورباهين تا سوشال ميديا كلا دول وحا عاكاقا هذي سلفتر كود وإن يكون ميزاميهين هذي عاد فضا إيا هيرنماد إيا طلاع إيا دوكاتن بادي سوال حالكا الله سوف ريستا وحلالية وحا ربطو ما شاقينيسو عقلي بالغو درا هذا عدة تغيري ستغيري يلو باهي إنا أغلق قدرته نينكن ما دام ورئيسي لأي قاضي ملوي دي صوت ووجيس وقرنجي ها هي حيري سوشال ميديا عيسا شرف بذن لحولي يعني الربينينا وجيكا كان مركو ريا وحوي دي وكما قنع سنيد مياه كما قنع سنيد مياه وحال قبنيسي شقال قبنيسي كما قنع سنيد مياه سؤال ماش تلوي ها wuxuu kaga jawaabay ma garanay waxbu sheeg sheegay su'aasha kale arinta kale u tigsadeen wajigiisa qarinay wuxuu yiri in family-giisa aysan u ogolayn social media ma gabarba kamdaha la dhigi jiray qaar social media lama ogolayn ninkan horta waxa wajigiisa u qarisa waa un fulaynimo mana uusan ku badbaadinay awgii baa lagu gubay oo sharciga yaraa oo qaxootiga ku joogay Sweden يا لغالا نقضي وحالا يري وحا إلهي لغباريو مركو ينتو إلهي كا أقبالو وكسي إسلام مركا أبا إحادانا لغا عرار واروبك وإسكا هالهايس دعيفة لكن وشيدة دقود روبك هذا إلهي انتا أبار شوكتا إلهي باريضو وكوسو داتو إسلام مركا أبا ميلات كاقا قبتات راسينيو أتكا عرار labadan gobol ana xusmaan leeyu dhaacay labadan gobol ee waqooyiga burciye Hargeysa Soomaali oo dhan bay dagaal ka dalbadeen qolo walba albaabkeeday garaaceen
markii laga fureeyay maxaa rabtaan waxay dhahayaan dagaal ma haysan iyo colaad iyo nacayb iyo xaqdi hormay heer konfureedka aan unuku waxba ma hayne iska tagabay dhahayaan caybay ummiise weliba waxay ugu hanjabeen xabaday hargeysa ka ridaan inay konfur oo dhan ay ku gubi karaan kuwii deris kale ahaa ama ogaadeen ha noqoto ama dhulbahanta ha noqoto ama majeerteen ha noqoto ama warsangeri ha noqoto ama dadka kale ee soomaaliyeed deris kale ha noqotee cidayna albaabkooda garaacinayna colaad ka dalbanimo leh colaaddii markii ay u timidna 90 kilomitr yaa wax hal saac ka yar lagu jaray cararkii meesha ka dhacay xabadii oog saacaawa ka saaka ka dhacdana waa lays dhex wareegeysana waxaa la dhihi waata ssd marka labadan gobol ee hargeysa iyo burco inay colaad dalbadaanna ma joojiyaan inay cararaan oo aysan waxba iska celinina ma joojiyaan kana iyagu ka soo jeedaa marka wejigiisa fulaynimo oo u qarsaday isagoo weliba sweden jooga yuu haddana ku badbaadi waayey warniyo ama dagaalka hore iska daayay ama calaacal ka dambe iska daayay mar inta badan dalaxyada waa dad badan oo soomaaliya oo qurbaha taga inay mararka qaarkood ay isku dhiibaan deegaan aysan ka imaanin iyo magacyo aysan lahayn inay sheegtaan baa laga yaabaa ma dhici kartaa ninkan inuu isku dhiibay qaab aan sax ahayn oo uu magaciisii iyo laga yaaba beeshiisii halka kasoo jeeday deegaan kasoo jeeday uu ka been sheegay saasna lagu dacweeyo waana midda ugu badan inta badan laga yaaba qof inay si weliba haddii lagu dacweeyo ay dirma ku qabato runtii horta dagaalkan ku hadda bilowday maaha madaxdii ranana kuma bilaaban madax ismu diiraya mise ninkan waxa uu wejigii ku qarsaday waxaan xukumaynaa waxa uu ina hor keenay waxa ka dambeeya ma ogin wejigiisa sax ma lahaya anuma aqaan laakiin waxaan dagaalkan hadda ku bilowday ninkan maaha horay bay heer waqooyigu u sameeyeen ilaa iyo dad fara badan oo dowladdii soomaaliya ku jiray yay ku dhibaateeyeen oo qaarkood ilaa hadda xidhan yihiin waxaa ka mid a nin la yidhaahdo tuke oo dhulbahanta waxaa ka mid a nin la yidhaahdo xuseen mataan iyo cali samatar iyo rag mas-uuliyiinka ahaa dowladdii hore ee soomaaliya gumaadkii waqooyiga ka dhacay ha raggaas ay dacweeyeen qaarra sharciyada waa lagala laabtay qaarra xabsi dheer bay ku jiraan qaarra xaalkood waa aan low sahm si been ahaana yaana u taargeetgaraysteen haddii ay tahay ujeedkoodu inay la xisaabtamaan dadkii dulmiga u geystay annagu dulmi ma taageerno ma raba mana lihin kuwan mana difaacayno haddiise ay rabeen inay dulmigii dadkii ka galay ay la xisaabtamaan dee hadda kuwa xukuma ee hargeysa madaxda ka ah yaa maxamed siyaad barre la shaqeynaya oo dadka wax ka gumeeday marka kuwaana inay dacwada ku daraan way qurux badnaan lahayd sheekadan marka mid hadda bilaabatay ma ahe waa mid ay horay usoo wadeen oo iyagu ay bilaabeen arrinta kale jirta waxay tahay ee su-aasha hadana ku dhex jirta dadka soomaalida oo dhan ma wada aha dadka sharciyada ku qaata meelaha aysan ka soo jeedin koonfurta balaaya ka taagan oo haddii aad ka timaaday heerkaaga iyo jifadaada intaad sheegatay iyo magacaaga saxdaa iyo qaxootinimo isugu dhiibi oo lagu aqbali laakiin soomaaliya say u burburtay waqooyiga balaaya kama jirin dadka ugu badan ee qaxayna waa heer waqooyiga garan maayo inay badda liibiya mareen iyo inay meel kale ka tahriibeen haddana dadkaas hargeysa iyo burca markay joogaan isaaq ahe laabta garaacda ee dadka oo dhan nacaaya marka ay qurbaha tagaan waxay isku dhiibaan gabooye waxay isku dhiibaan dadka laga tirada badan yahay waxay isku dhiibaan heer koonfureed oo waxay dhihi waxaan ka nimaaday meel heblo oo heer hebel baanu nahay hal qof oo magaciisoo sax ah wata iyo heerkiisoo sax ah kuma jiro adigoo sidaas ahaa oo iinahaa lahaa haddaan haddana islaamka ilaahay kaa badbaadi waayo oo aad horay kuwa aan wax dembi ah aan lahayn qaarkood aad u weerartay oo sharciyadoodii aada u qalqalgelisay ama xabsi aada u gelisay intaad isku duubni muujisay oo dacwada ka gudbisay waxaad wadato oo dhan isagoo wada feeg yahay maxaa diidaya in adigana lagaa gooja cadda kale laga furo qurba waa waxba
marka adkaysi ha la muujiyo sheekadan hadda bilaabatay mid istaagaysa ma kan madaxa diiran ee sharciga hadda Sweden ka qaadatay sida la sheegay haddu dagaalku dhabka ahaa oo run uu sheegay meesha uu qaxootiga ku ahaa intuu iskaga yimaado oo ka yimaado kadibna loo goocaday ha naga soo waco waa tahay gudbeena waxa shay maanta aan arkay dad tabinaya inuu jiray dagaal dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa Soomaaliland waxa ta ku dhex maray anaas waxa ka jeeday iyo warbixintaas waan arkay dad fara badan oo soo qoriyeen iyadana waan arkay waxay sheegeen in deegaanka Balgubad ay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliland ay dirir ku dhex martay kadib markay ciidanka deegaanka Soomaalida intay soo had gudbeen ay gudaha Soomaaliland soo galeen warkaasi warbaahinta ay tabinaysay wax alaaliye wax ka jira oo Ilaahay abuurto ma jirto waa war been ah oo kutirikuteen ah oo balaayo raadin ah oo maxaan ku idhaahday waxaan meesha joogin abuurid ah wixii Ilaahay laga baryana waa la helaa waxaan u malaynayaa cabdi ilay daalimkii dadka badan dhameeyey meelaha uu dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ahayd meelahaas meel agteeda ah oo dad fara badan oo shacaba oo ku xasooqay intii deegaanka dhibaata ka dhacaysay halkaa mar iyo deegaanada wax ku dhaceen intii kale oo dhan deegaan nabad ah oo aan xitaa xuduud u ekayn isu furan ciidan dowladeed joogin ku military oo dowladda xa uusan joogin kulliyu booliis uusan joogin nabadgelye ah beelaha un ay joogaan yuu ahaa hadda idinku hadda xuduud ka dhigaysaan oo aad dalbanaysaan liyu booliis sida looga howlgeliyey xuduudda Soomaaliya yaa la idinka howlgelin oo xuduudda deegaanka iyo amnigeeda ay u sugin balaayo doondoonkuna ma fiicna warbaahintaasu warka ay tabinaysay dadweynaheena daawanaya waxaan u xaqiijinaynaa inuusan wax ka jiray uusan jirin dad intayna uusan jirin dagaal meesha ka dhacayna uusan jirin balaayana deegaanadaas aysan ka jirin haddii loo xisay cabdi ilay iyo gacantiisa kulayd iyo siduu dadka u geli jiray waa dee wejigeeda waxaana leenahay wax loo xiso ma ahayne caqliga saliimku ha shaqeeyo dowladda mustafa iyo hadda xukuumadda deegaanka ka talisaayna ma filaya inay tahay mid balaayo doondoona ee qabiilada iyadaa baridaba hadda isku dhacyadii maalinkii dhaweyta ka dhacay balanbali iyo meelahaas baabuur shuli booliiska laga qaatay yay dhaheen waan soo celinaynaa qoladii maleeshiyaadka ahayd waxaa la soo celiyay xaaji 50 qori la soo saaray kuwii ciidanka deegaanka waa la yaqaanaa waa baabuurta naartoobyada iyo lankruselka qabaalada xaaji 50-ka niho waa gaari yar oo baabuurtii hore ee la isticmaali jiray oo Toyota weeyaan hadda inta badan meelahan waxaan ku arkaa iyadoo caanaha iyo lagu qaado baabuur dhan hadda socod ku jiro ma aha ee waagii 80-yadii 70-yadii iyo socon jiray baabuur wanaagsan oo ahaa laakiin hadda waa gaari iska daalay adoo baabuur maleeshiya beeleed oo rifrifan oo sakaraaba oo qori dhashiiga la soo saaray oo aan malaynayo inuu kaasuna dhacayn yaa ciidan gelin booliska loo keenay iyo waa kuma baabuurtii aan idinka furano way qaateen waxaana keenaysa sababta keenaysa waxay tahay waa xaldoon dowladda baabuur iyo 213 dhowr boqol oo gaari oo shalay jijiga lagu bixinayay marka baabuur dowladda uma baahna dowladda deegaanka Soomaalidu baabuur uma baahna ee xal bay u baahan tahay wixii ay maleeshiyaad ku keeneen waxa ay u qaadatayna waxay ahay xaldoonnimo dowladda hadda deegaanka ka talisaayna mid reeraha ku dushama ahee waa mid reeraha barida oo waliba saamiya ayna lahayn siisa marka waxaan leenahay hadda cabdi ilaah wuxuu haysteen allah idiin soo daayo haddii kalena balaayo doonnimadu ma fiicne mustafa cagtar wixii aad ka rabtaan ee kale ka rux ruxu deegaankana waad ugula nooshihiine oo waxbaad ka leedihiin oo weliba degmooyin baad leedihiin aamina oo meeshaan aad ku xidhan tihiin ee dad iyo dunyaba la colowday iska daaya qolyaan gudaha joogo waa hagaag ama se gudaha qodobkan intaasan kusoo gabagabayna tan iyo kulan dambe nabadgelyo